diyaaradda hoosteeda ma tagin sidii lagu yaqaanay taas bedelkeeda waxa uu maanta u kala baxay karbadka cas iyo wasiiradiisa si lamid ah sidii isaga ku dhici jirtay waxa uu sii fariistay hoolka shirarka dhinaca midig ee uu ka istaagay jireen waxa uu ku bedelay dhinaca bidix warbixintan waxaynu ku eegaynaa safarka ay madaxda dalalka Djibouti, Ethiopia iyo Kenya ay maanta ku yimaadeen Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa maanta ku sugan tuulada sida weyn loo ilaaliyo ammaankeeda ee xalane iyaga oo ka arrinsanaya sidii meel looga soo wada jeesan lahaa dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab sidoo kale waxa ay ka wada hadleen adkeynta xuduudaha ay wadaagaan iyo si aan baxsaska maleeshiyaadku ugu gaban sohdimaha waddamada dalalkan ayaa qaarkood waxay xuduud la leeyihiin Soomaaliya waxaana mid walba uu jooga kumanaan askari oo ka mid ah howlgalka kumeel gaarka ah ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS Djibouti waxaa ka jooga 3,500 oo askari Ethiopia waxaa ka jooga 4,000 oo askari halka Kenya ay ka joogaan 3,600 oo askari sida lagu sheegay xog ururin la sameeyay sanadkii 2020 booqashada madaxdan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu socdo dagaal adag oo xukuumadda Xasan Sheekh ay kula jirto xarakada Al-Shabaab iyada oo kala wareegtay dhul muhiim u ahaa awoodda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya dhanka kale waxaa maanta fila Soomaaliya ay beddeshay hab-maamuuskii uu madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabili jiray madaxda booqashada ugu yimaada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa khaladaad fara badan oo dhanka hab-maamuuska ah siiba marka uu soo dhoweynayo madaxda waxaana tusaale loo soo qaataa booqashadii tan maanta ka horreysay oo madaxweynaha Djibouti ku yimid magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore ee 2020 hab-maamuuska madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ku qaabilay madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa noqday mid ka duwan kaas waxyaabaha ku cusub ee uu beddelay waxaa ka mid ah madaxweynuhu kama hortegin madaxda dalalka Djibouti, Ethiopia iyo Kenya taasi beddelkeedna waxaa loo diray oo soo dhaweeyey wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga sidoo kale waxa uu madaxweynuhu iska dhigay dhinaca midig madaxdii soo booqatay taas oo la sheego inay tahay hab-maamuuska saxda ah ee ay sameeyeen madaxda caalamku marka ay soo dhaweynayaan madax marti ku ah dalkooda dhanka kale waxa aan weli la bedelin yada cadaadiska ay kala kulmaan dadka reer Muqdisho mar walba uu madaxweynuhu dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed samaynayo socdaalada dalka dibaddiisa uu ugu baxo iyo soo dhaweynta uu u sameeyo madaxda u timaada waxaana taasi ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah magaalada oo la xidho taasoo ay dhibaato kala kulmaan dadweynuhu maadaama waddooyinkaasi laga mamnuuco isu socodka baabuurta dadweynuhu ay adeegsadaan arrintaasi oo hakad gelisa ganacsiga waxbarashada iyo nolosha dadka jilicsan waxaa kale oo maanta ugu baha in la xidho dhammaanba hawada Soomaaliya iyada oo la baajiyay duulimaadyadii imanayay magaalada Muqdisho